kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horreysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Dowladda Soomaaliya ayaa qaab qarsoodiya waxa ay shirkadda Navistar Defense uga abaalmarisay heshiis ku kacaya $26 milyan, sida lagu qoray bogga rasmiga ah ee Defense Web. Qandaraaska ayaa waxa uu dhigayaa in shirkadda ay Soomaaliya siisa gabaarida waaweyn ee xamuulka, waxaana sida ku cad heshiiska qandaraaska Soomaaliya wakiil uga ah Cabdi Xoosh Ashkir oo ay Soomaalidu u taqaano Xoosh Kibre, kaas oo ay isku beel yihiin madaxweyne Farmaajo. Xoosh ayaa sidaan oo kale waxaa si xaqdara ah loo siin jiray qandaraasyada dowladda xilligii uu xukunka hayay Maxamed Siyaad Barre. Baabuurta ayaa lagu wadaa in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka degaan dhammaadka sanadda 2020, sida ku cad warbixinta. Ma jiro meel ay xukuumadda federaalka ku soo bandhigtay mashruucan iyo haddii shirkadaha ay tartan furan u galeen, iyadoo oo dhiggeeda Soomaaliya aysan weli wax war ah ka soo saarin. Wasaaradda Gaashaandhigga Mareykanka ayaa 25-kii bisha Noveembar xaqiijisay in shirkaddan ay u fasaxday qandaraaska. Taariikhda uu dhammaanayay mashruuca ayaa lagu qiyaasayaa 25-ka Noveembar sanadda 2020. Gaadiidka lagu waday in ay Soomaaliya ka hesho shirkaddan ayaa waxaa loo naqshadeeyey qaab aanu xabada karin, taasoo micnaheedu yahay in loo adeegsan doono goobaha dagaalka. Navistar Defense ayaa ah shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka, taasoo soo saartay gawaarida militariga noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan kuwa balaastiig ah oo aanu karin qaraxyada iyo hubka culus. Mareykanka oo ciidamo lagu qiyaasay 100,000 ay ka joogaan Soomaaliya ayaa waxa uu dalka leh xeebta ugu dheer Afrika ka taageera dagaalka ka dhanka xoogaga Al-Shabaab iyo Daacish. Askarta Ameerikaanka ayaa fariisinkooda ugu weyn wuxuu yahay saldhigga Bale Dogle oo ah xere ay ku tababaraan ciidamada Soomaaliya ee gulufka ballaaran kula jira waxa loogu yeero argagixisada. Dhanka kale, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug si rasmi ah ugu bilaabatay howlaha doorashada maamulka Galmudug oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inaysan u hakan doonin khilaafka kala dhexeeya maamulka Ahlu Sunna. Guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug ayaa gudagalay hawshii ugu horreysay ee bilowgu ah soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, iyagoo la kulmay odayaasha dhaqanka ee saxiixayo xildhibaanada cusub ee uu yeelan doono maamulkaasi. Guddiga farsamada iyo odayaasha la saxiixa xildhibaanada Galmudug ayaa maanta ku kulmay magaalada Dhuusamareeb, waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa geedi socodka dhismaha Galmudug. Maalinta Sabtida ee soo socota ayaa la filayaa in la xareeyo odayaasha dhaqanka, waxayna guddiga iyo odayaasha ka wada shaqeyn doonaan hawsha soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo noqon doonta 89 xildhibaan. Xildhibaanada maamulkaasi ayaa waxaa loo qaybsan doonaa sida uu qabo dastuurka Galmudug ee ah habqaybsiga beelaha, waxaana la raaci doonaa habkii markii hore loo soo xulay xildhibaanada haatan jooga ee waqtigooda uu dhammaaday. Todobaadkan ayaa ahayd markii guddiga farsamada ee maamul dhisidda Galmudug uu ku dhawaaqay jadwalka doorashada Galmudug, iyadoo la filayo in geedi socodka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug lasoo gabagabeyn doono dhammaadka bisha Deseembar ee soo socota. Maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa qaadacay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna iska diiday 15 xildhibaan oo ay u ogolaatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna Ahlu Sunna go'aan ku gaartay inaysan qaadan doonin tiro ka yar midii lagula heshiiyey oo ahayd 35 xildhibaan. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in qaar ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland ay maxaabiis kala baxeen xarunta maxkamadda magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Puntland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Gaashaan la Sari Jaamac Maxamed Axmed, ayaa sheegay inay ciidamada xoog kusoo galeen gudaha maxkamadda, isla markaasna ay xoog kula baxeen labo maxbuus oo markaasi xukun lagu riday kadib markii lagu helay faldambiyeedka lagu soo eedeeyey ee ahaa in ay iibiyaan qamriga. Mid ka mid ah ciidamadii weerarka ku soo qaaday xarunta maxkamadda ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana ciidamada weerarka soo qaaday u suurtagashay in ay wataan maxaabiistii la xukumay, sida uu xaqiijiyey taliyaha Gaashaan la Sare Jaamac Maxamed Axmed. Sidoo kale, taliyaha ayaa xusay in ciidanka booliiska gobolka Mudug ay ka shaqeyn la'yihiin ciidanka daraawiishta Puntland ee ku sugan gobolka Mudug oo uu ku eedeeyey in ay qayb ka yihiin qamriga. Waxaa kaloo uu caddeeyey in uu dacwad ka dhanaa ciidanka daraawiishta Puntland u gudbiyey taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, sareeyagaas Yaasiin Cumar Yuusuf, si wax looga qabtay dhibaatooyinka ay Gaalkacyo ka wadaan ciidanka daraawiishta, sida uu hadalku u dhigay. Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa xaqiijiyey in maanta ay ciidamada booliiska gobolka Mudug ay u suurtagashay in ay gacanta ku soo dhigaan ilaa 1500 dhalo oo qamri ah kadib howlgallo laga sameeyey gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaa markii ugu horreysay muddo 4 sano ah maanta magaalada Muqdisho laga dhoofiyey 2 konteenar oo tijaabo ahaan loogu qaaday dalka Sacuudiga, kuwaas oo ay saarnaayeen mooska oo ka mid a dalagyada ugu badan ee dalkeena Soomaaliya ka baxa. Shirkadda dhoofinaysa mooska waxaa saami weyn ku leh marwada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Marwa Seynab Cabdi Mucallin, sida ay ganacsato ka mid a saamileyda u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media. Wasiirka Beeraha Soomaaliya oo ay wehlinayeen Wasiir Ku-xigeenka Dekedaha, Guddoomiye Ku-xigeenka Rugta Ganacsiga, xubno ka socda mashruuca Geel, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta muddo 4 sano kadib si rasmi ah u daafuray dhoofinta mooska oo ka mid a dalagyada wax soo saarka ugu badan ee dalkeena laga dhoofin jiray loona iibgeyn jiray dalal kala duwan oo caalamka. Iyadoo 2 konteenar oo horudhac ama tijaabo ah ay hubinta tayadooda iska kaashadeen,
wasaaradda beeraha iyo shirkadda Gale Projecti ay ganacsato Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda beeraha u dhoofiyeen dalka Saudi Arabia. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Mudane Saciid Xuseen Ciid oo ka hadlay munaasabadda daafurka dhoofinta mooska taasoo ka dhacday degada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shaqadani ay qayb ka tahay qorshaha ay dowladda ku dhiirigelinayso wax soo saarka dalka, wuxuuna beeraleyda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay kordhiyaan wax soo saarkooda si uu dalku u gaaro isku filnaansho dhanka cuntada ah oo dhammaystiran. Mooska oo ka mid ah dalagyada wax soo saarka ee ugu badan ee dalkeena laga dhoofin jiray ayay soo celinta iibgeyntiisa waxay faa'iido weyn u tahay dhaqaalaha dalkeena oo hadda ku jira soo kabasho wanaagsan. Marwa Seenab Cabdi Mucallin, ka hor madaxtinimada farmaajo wax awooda uma aysan lahayn in ay shirkad saami ku yeelato maadaama ay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo guri joogta, balse waxaa isweydiin mudan madaxtinimada farmaajo kadib halka ay kharashaadkaasi faraha badan ka keentay. Dhanka kale, kulan ay maanta si wada jira u yeesheen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ahaa shirkooda saddexaad ayaa loogu qaybiyey sharciga doorashada oo ay soo diyaariyeen guddi uu sameeyey guddoonka baarlamaanka, kaasoo ka duwan sharcigii hore ee golaha wasiirada ansixiyeen kan yimid madaxtooyada Soomaaliya. Sharcigan cusub ayaa ka bedelan kii golaha wasiirada iyo madaxtooyada ee loo gudbiyo baarlamaanka, waxaana isbeddel ku sameeyey guddiga baarlamaanka oo tagay dhammaan maamul goboleedyada dalka, islamarkaana la tashiyey la sameeyey xisbiyada siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka wuxuu ku furmay 186 mudane, iyadoo ajenduhu ahaa habraaca ansixinta dib u eegista dastuurka kumeelgaarka, kadibna waxaa la qaybiyey xeerka doorashada oo si weyn ay ugu soo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya. Warbixinta oo ka koobneyd lix bog ayaa waxaa ku lifaaqneyd sharciga doorashooyinka oo loo qaybiyey xildhibaanada, iyadoo lagu sameeyey wax ka beddel badan qaabkii ay xukuumadda u soo diyaarisay ee aan waafaqsanayn dastuurka. Sidoo kale, warbixinta guddiga ayaa waxaa ku jirtay la tashiyo uu la soo sameeyey dowlad goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana dhammaan warbixintu ku cadda natiijada kulamada guddiga soo waday ee la xiriirtay la tashiyada sharcigan. Qodobada guddiga wax ka beddelka ku sameeyey ayaa ahaa in uu meesha ka saaray hanaanka doorashada ee nidaamka metelaada isu dheelitiran ee liiska xiran, kaasoo ahaa mid dhaliya doodo kala duwan, gaar ahaan sida la isu waafajin karo awood qaybsiga 4.5. Sidoo kale, guddiga ayaa qaatay nidaamka aqlabiyadda badan kuna salaysan in kursi kastaba gaarkiisa loo doorto amaba habka loo yaqaano horeeyo guuleysta, kaasoo lagu kala baxo codka haldheeriga ah ee tartanka kursi deegaanka. Nidaamka cusub ayaa laga hor akhriyay golaha inkastoo aan weli laga doodin oo ay hawshiisa socoto, waxaana xildhibaanada lagu wargeliyey inay 2 isha soo mariyaan si sharcigan loogu doodo. Guddoonka labada aqal ayaana u midoobay in ay ka hortagaan sharciga doorashada oo ay wadato madaxtooyada, waxaana la xaqiijiyey in madaxweyne farmaajo uusan raali ka ahayn sida ay u socoto shaqada labada aqal ee xilligan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in madaxweyne farmaajo uu qarka u saaran yahay in uu gebi ahaanba isaga haro tartanka doorashada madaxtinimo ee 2020. guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakada Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ugu heli kartaa shabakada Sirta Media.